عبدي شكور دي محمد وكمدة ورياشة هون كيبل تي في هي ورئيسي قارة وحولي شي بقر أحمد إيمان ورسمي وكمدة مدح دقاميتك صومالي دا وشاقة لبس كيسو كدوي هاي مدح دقاميتك كالي وكشاكين ايا وحا وككوبين هاي لبس كيسو يوحا كوكياني وكان عبدي شكور بقر أحمد إيمان ورسمي waa boqorka bulshada gabooyaha oo ku dhaqan guud ahaan geeska Afrika iyo dhulka Soomaalida ee degto oo dhan waa boqor uu ka duwan yahay hoggaamiyaha iyo sidoo kale nidaamka dhar xilashadiisa iyo qalabkiisa madax dhaqameedka kale ee Soomaalida marka la eego dhamaan agabka uu isticmaalo oo ka tarjumaya taariikhda iyo hidaha Soomaalida boqor Axmed Iimaan Warsame ayaa waxa aan weydiin doonaa arrimaha hoggaamiyaha ku saabsan iyo sida uu isticmaalo iyo arrimo kale oo ku saabsan dhinaca dhaqanka boqor Axmed Iimaan dadku markay inta badan ay ku arkaan sawir ka duwan madax dhaqameedka uu muuqdo haddii noqoto koofiyadaada dharkaaga leebka iyo qaansada iyo baarka kale sida dhamaantood dadka waxaad u sharaxdaa sida aad u diyaariso qalabkaaga aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa Hon Cable waxa weeyaan qofka Soomaali baynu nahay dhaqan baynu lahayn caalamka ama adduun weynuhuna dhaqankooda way ku faanaan qofku bulshada shicibka uu u yahay dhaqanka iyo isagu weyn kala duwanaadaan oo markuu halkaa mariya la gartaa inuu ninkan yahay bulshadan madaxdiisii amaba suldaankiisii boqorkiisii caaqilkiisii marka waxa weeyaan anigu waxaan goostay maadaama madax dhaqameedka ka mid ahay Soomaalida in ay soo madax dhaqameedka kalena iga daydaan oo aynu iska deyno nin madax dhaqameed oo suldaano niigteen iyo koor qaadanaya oo labiskii moogtahay uuna u dhalan qaadanaya inay taasi nusqaan inagu tahay haddaynu nahay madax dhaqameedka Soomaaliyeed marka madax dhaqameed ahaan anigu saaban dharka u qaataa labadan go waxa qaadan jiray odayaasheenii hore amaba bari ha u dhisaan ama xaggan ha u dhisaan waa la yaqaanay waxaa jira kaba jaangiriya aanu lahayn waxaa jira leebkani qaansadan khaasaan annaka beeshan ka soo jeedno ayaa ku ugaarsan jirnay oo qaadan jirnay marka waanu kaga duwanahay madax dhaqameedka kale amaba bulshada kale waxaanan oran lahayn soo jeedin la walaalahayga kale ee madax dhaqameedka in aynu inagu iyo bulshada aynu u nahay salaadiinta iyo madax dhaqan inaan kala duwanaano ayaan kula talin lahaa oo aad qaadataan huga moogtahay dee madax dhaqameedku ay leeyahay inaad kaga duwantahay bulshada kale imika koofiyadaadana kale imisa nooc bay ka kooban tahay waan garan karaa imika baalasho kale dee ay haadi ka mid yihiin laakiin bal waxyaabo kale ka kooban tahay bal loo sharax haad waad garanaysaan wayn wada garanaynaa laakiin haadi dee baalabeele laakiin farsamaa la doonayaa lagu dhaqo waxa sameeyaa baaladan inta badan sameeyaa oo ii sameeyaa farsamaa yaqaanada ayada beesha ka soo jeeda dhowr koofiyadood baan leeyahay inta badan iyaga sameeya qaar goraya weeyaan qaar gorgor weeyaan qaar moogta baalkan jugulaha la yiraahdo weeyaan adigu baalashan badan ee haada iyo gorayadiyo ayay ku saleysan yihiin iyagaana noocyada loo sameeyay yaqaanaa imika waxaan iyagaa sameeyay leebkan iyagaa sameeyaa tan mariidka lagu ridaa baalka bisun baa jira leebka la mari jira afkiisa hore waa arrimihii difaaca ma la odhan karaa difaaca moogtahay berigii hore la adeegsan jiray adduunka caalamkana qofku wuxuu ku faanaa wuxuu sameysto maalgelin haddiina la siiyo wax ka wareegsan baanu samayn lahayn Axmed Iimaan Warsame haddaan kula kaftamo dadka qaar waxay odhan karaan maadaama boqor kor koofiyadood leeyahay inuu hal koofiyad samaystaa de waa nolosha dhowr shimbirood bay ku kacaysaa marka xagga miyaan la odhan karin da ugaadhi baa dabar tartay oo koofiyadahaagu wax ka kooban yihiin in da ugaadhi la laayo may arrintaas waa arrin iska jirta moogtahay haadi baa anigii haadi baa qaatiyan kala joognaa soo garan midda kale gorayadina waa batan de moogtahay na laga xaaraantimeeye baarlamaanku ka soo saaray qodobo inaan la layn inaan la dilin moogtaha gorayadu dhowr koofiyadba bay noqon lahayd marka sharcigaas lafdiisa koofiyadaha dhan buu kiyay soo maha waan oran karaa markii moogtaha ay koofiyadaha la arkay ayaa malaha baarlamaanku ay ka fadhiisteen in koofiyadaha sidii loo dabarjari lahaa aanan u samaysan lahayn waxaan doonayaa inaan kulan ku weydiiyo waxa jirta arrin aan maqlay ku saabsan in midowga reer yurub ay kuga aqoonsan yihiin boqorka geeska afrika ma jirtaa haa haa waa jirtaa markii aan shirki jirnay fadka ka qayb galay midiga yurub iyo moogtahay ayuuda way aqoonsadeen kaarbaysiyeen meelka dowladda nimka etoobiya marka galiya kaarkayga ku galaa kiiniya waan ku galaa
لكن وحنا هاي بقر كجيس كافريقي ماينور تيجا مكو بقر كلا يشروا هذا يمكن مغلان وير رجوس وقاعد دونه أنا بقر كأشي كمي بقر كماينور تيجا جيس كافريكا هو ما ده يا قصدين إن أنا هاي أن حقوق دو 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 لين وردت ولا ليه إن أنا هاي نا قصدا أنت بدني مك سومالي لأن وحكم مشغول سنت هاي نلا ما قصدا دم بيبو نجا جلبي رادن عالمكو سرودو يبان بوحنا بيرادن دولنيمو سومالنا نقول إحنا نقول إنشين ورعروته وحبرة ورتشام عذاه جية ور وحيد أنا نقول سومالنا ونبوحنا وحيد شرودا نقول حديثين ده مركب واحد فيلا يا مركبنا اعترافان إن يجون اعتراف كودو حق إله وكي من دونه لكن أنت أنا كعذاه سكنا الجوه هيو يجي أنا وحوم بكحرن لو أنا واحد كغيب قشي شركة عايمة هذا تكشجع شركة سي أو سوق من قابي مدحينها دول الديان كي يحكم الديس وأتكي غيب قشة بس شركة ما جورنا والله شركة صحو أها شر حلالة وحوا مدحوينها كل الكسوماليات فدرال كدولة إثيوبيا مدحوينة يا شكله مدحوينة كدوم بوها وحي أن أركي دي وح أن حل كان كجو ضورم كرمها بلنقادو سمي بلنقاد كي سقون كرسي جبك كعيم بقار فلي وح كلو سمي إن أو تكور كان شبو يسكو جوري بقول إنن إيو بقول هبلات أو إنن كيو قبل ديسكور سيدنا وقول بلنقادي إنه صد جوري ودي سيصدح مقصينا لعاج كون الأولاد أنا مش خنوم صينا يو تتالق مه اللي تشرين مدحوين ياس الصوماليات كم يهرج شوي لا حد مسوى قرشون بي لا حد تحي ما يروح بدو يهرج لين وحضر كيسو نبى يريس إنسان كان عنا يو صد واحد قرط إنسان كيسة أنا رشيد آدي أدب نقول شوينين عارين تاج فلوسه آدي آدي وفي ده أنا كره إم مثلا نوع بك كوبانتي وأنا جرين كرايم كبارش وكلا ده هادي كمديهين لكن بال وحياه بك لك كوبانتي بالنشرة هاد واتجرن إنسان وين وذكرنا لكن هذه دبالبيلة لكن في السماء الدنيا لقولكم واحد سمايا وبهردا أنت بدن سمايا أو إيش سمايا في السماء غانا ذا يذا بيشك سو شيء ذا لوركو في ذوت بالله هاي أنت بدن يجا سمايا قارجوري ويان قارجور ويان قار موك تبالك تقولها لي هذا ويان أذوق بالشام بدن هذا يجوري ذي أي كسلسيهين يجانا نوع ذا لص سمايا غانا إما كواحد يجا سمايا اللي بكن يجا سمايا تن مريض كالجوري ذا بالك بسون باشرة ليب كل مريض شرف كي صورة وأرميه دفاع من الأجرة دفاع موقته هاي بريو هرة ده لأديك سنشري الدون كعالم كنا قف كوح وكف أنا وح الصميستو ما الجلين هدينا لصيو وح كورة كسم بارن صميل لهين ما دي ما بس ما دام كورة كفتمو تذكر روح عرنا كران ما دام بقر كور كوفيات ليه هاي إنه هل كوفيات صميستا دوار نلاش دور شمبرات بيكو كعيسة ولكن حكامي أنا لورين كرين da ugaadi ba dabar tartay oo koofi daa wax ka koobayeen inda ugaadi la laayo may arintaas waa arin iska jirta moogtaa haadi baan anigaa haadi ba qaatiyan kala joogna soo garan mid ta kala gooreeyadina waa batan de moogtahay ee la laga xaraantimeeye baarlamaanku ka soo saaray qodobo in aan la layn in aan la dilin moogtaa gooreeyadu dhawr koofi daa bay noqon lahayd marka sharcigaas laftiisa koofi daa dhanbukii soma وان أوران كرا ماركي موقتا كوفيدا يقال أركي أيام لا برلمان كوي كفريستين إن كوفيدا قد سيد لو تبرشري لا أنا نص بس الله هاي واحد دوني أنا كلهم كويديو واحد شرتاين إن أرينا عن مقلية كوس عبسان إن ميدو غير يورو بيكوا قنصيه بقر كجيس كأفريكا مشرتا ها ها واي شرتا ماركي عن شركة نفكا كقريب قلي ميدو يوريب يوم موقتا هاي أيودا way qosadeen carbaysiyeen meeg dowladan imkay toobiy markaa galay kaarkay ku gala kiniya waan ku gala laakiin waxaan ahay boqorka geeska afriga minority-ga imku boqor kale jiro haday imka maqlaan weerar ugu soo qaadi doone anu boqorka ajigamay boqorka minority-ga geeska afriga ee ummadayda ay qosadeen inaan ahay oo xuquuqdooda u doodo leena wardad walaalihiin aan nahay na aqoonsada inta badan imka Soomaaliland waxa ku mashquul santahay nala ma aqoonsado dambi buu naga galebay yiraahdaan caalamku suruuduhu baan buuxinabay yiraahdaan dawladnimo Soomaaliland anaga waxaan ugu oran jiray war caruurta waxbara war jaamacadaha geeya war wixii oran kuna Soomaaliland waan buuxinay wixii shuruudaan ugu xidhiseen marka waxaan filaya markayna ixtiraafaan in iyaguna ixtiraafkoodu xaq Ilaah uu ka iman doono laakiin inta anaka cadaadiska nalagu hayo iyaga na wuxuun ba ka xidhan dhawaan waxaad ka qayb gashay shirka dhacay magaalada Jigjiga shirkaasi oo soo qaban qaabiyay
madaxweynaha dowlad deegaanka iyo xukuumadiisa waad ka qayb gashay bal shirkan nooga waran wallahi shirkaas wuxuu ahaa shir xalaal ah wuxuu ah madaxweynaha kililka Soomaaliyeed ee federaalka dowlada Itoobiya madaxweynayaasha kale madaxweyne ka duwan buu ahaa wixii aan arkay dii waxaan halkan kaga wada warami kara maaha ballanqaadyuu sameeyey ballanqaadkii isagoon kursigaba ka kicin buu qaar fuliyey waxa kale uu sameeyey in uu tikoorkan jabo isku guuriyo boqol inan iyo boqol hablood oo inankii iyo gabadhii isguursadeena uu ugu ballanqaaday inuu saddex guriyo u dhisiyo saddex maqsina lacag ay ku noolaadaan ama shaqan uu siinayo dee taa lagama heli jirin madaxweynayaasha Soomaaliyeed miyay hirgasho ilaa hadda mise waa qorsho un bay ilaa hadda tahay may wax badan way hirgaleen waxaad arkiso nin baa yiri saansaankan cunayo waxaan gartaa saansaankiisa anuu rajada aada iyo aad baan ugu rajo weynay in arrintaas fuliso aad iyo aad aad iyo aad buu mahadsan yahay kaasi waxa uu daawadayaal ahaa boqor axmed iimaan warsame oo iga waramay arrimo badan oo ku saabsan dhinaca dhaqanka iyo taariikhda iyo sidoo kale arrimaha dhanka takoor ku saabsan ee soomaalida ka dhex jira gaar ahaana bulshadaasi gabayaha.